السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنا ونكسن دوا ديال كسو دوا دوا وحن هلكن يدي كسو قد بيننا وركي ودن بيه يا عالم كي يسومالي ده وحن سيدا وكلا دي سو قد بيننا وركي ودن بيه يا حالة ده هدل كي توبيا هالكاسي ودقال لأدعو لسي كسودان أدي أنو أنو قد بدا وركينا وغو دور خرانا وحاكم ده دقال لحوغن أو دحيا عيدا مدا تلسكا عدي السببا إيه جبها ده تقريقا إيه أورمضا أو دقال علوس كل حمر أيو ديان كعام فرطة غارهان مغالا دا شاوى روبي اي قوال كا قجوم سيدو كالوحا دا غالا عروس اي كسعودان مغالا دا دبر برهم او مسافو دنبغول كيلومتر اجرتا مغالا دا ادي سببا dibad baxay ballaaran oo ka qabsomay guud ahaan dalka Itoobiya ayaa ka dhacay oo looga soo horjeedo xoogaga TPLF kuwaasi oo ay soo qaban qaabiyeen dawladda uu hoggaaminayo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed danka kala kumanaan isku jira shacab iyo diblomaasiyiin caalamka u joogay Addis Ababa ayaa buux dhaafiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa halkaas oo ay doonayaan in ay uga baxaan dalka Itoobiya qodobadaasi iyo kuwa kale oo faahfaahsan ayaan halkan idinkula faaqidi doonaa ee waxaana barnaamijka ila falanqeynaya ee Santag oo aalaaba ee xaaladaha dalka Itoobiya ee isha ku haya Santag soo dhow maxaa u dambeeyay adiga dadma santahay marka koobaad dhamaan umada Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogan waan salaamayna salaan ka dib dagaalada ka socda dalka Itoobiya iyo magaalada waxa weeye gobolka tirsan gobolka Axmaarada ee toddobaadkii ugu dambeeyay baa la soo fadhiyay dagaalada ayaa ka sii xogaysanay halkaas waxaana maalmihii ugu horeeyay xogaga TDF iyo ururka OLA oo iskarabsanaya ay dagaal culus kaga saareen magaalada ciidamada dawladda federaalka iyo kuwa Axmaarada iyadoo maalmihii ugu dambeeyayna dawladdu ay sameysay abaabul xoogan oo iyadoo shacabkii deganaa agagaarka magaaladaasi iyo dhammaan gobolka Axmaarada la hubeeyay kadibna shacabkii iyo dawladda ciidamada dawladda iyo kuwa Axmaarada oo iskarabsanaya sida xoogaga ayagana ururka gobolka Axmaarada ee loo yaqaan Fana oo ayagana dagaal aad u xoog badan la galay ururka TDF iyo OLA oo ujeedkooda iyagu ahaa in ay gacanta ku dhigaan ayna weerar ku soo qaadan caasimada Addis Ababa iyagoo xawli ku socday asbuucyadii ugu dambeeyay doonayeen inay dhammaanba asbuuc ku gabagabeeyaan dagaalka ay kula jiraan dawladda federaalka hase yeeshee ciidamadii Fana iyo kuwii dawladda federaalka iyo shacabkii oo la hubeeyay oo la kiciyay ayaa iska caabin weyn ku sameeyay xogaga TDF iyo kuwa hoola iyagoo dib u riixay magaaladana hadda laga dareemayo san dagaal ayna shacabku aad uga barakaceen magaaladaasi hadii aanu ka horeyno garoonka diyaaradaha ee Bole International ee magaalada Addis Ababa wax soo baxay dhaafii baa diblomaasiyinta wadamada caalamka u jooga Addis Ababa horena waxaan ogeyn wadamo maray ku jiro in ay u baaqeen shacabkooda ay ka soo baxaan dhankan kale waxa socda mudaharaadyo weyn oo dawladdu soo qaban qaabisay oo ay ku cambaareeyso gobolada ay geysanayso dagaaladan ay TPLF ku wada dawladda bal ugu horeyn sawir nooca ayuu caalamka ka tusin karaa dadkan ka qaxay Addis Ababa horta horaantii maalmihii la soo dhaafay ayaa dawladda Mareykanka ay ku baaqday in dhammaan dadkeeda shacabka Mareykanka inay iskaga baxaan dalka Itoobiya oo iskaga soo baxaan si loo ilaaliyo badqabkooda ayna maaragtay saameyn ugu yeelanin dagaalada ka socda dalka Itoobiya dabcan mar hadduu Mareykankan ku dhawaaqay dawladahii kaleetana iyagana sidoo kale sida Yurubka oo kaleeto dawladda UK, Canada, Australia dhammaan dawladaha waaweyn ee ka soo horjeeda dawladda federaalka ayaa u badan dadkan shacabka ee ka baxaya dalka waxayna shacabku waxa weeye soo bux la sheegay inay soo bux dhaafiyeen garoonkan weyn ee international ka loo yaqaan Bole International Airport ee dalka Itoobiya ee ku yaala caasimadda Addis Ababa marka waana mid jirta oo mar hadii dagaaladii ay ku soo dhawaadeen caasimadda dalka Itoobiya ayna kaabiga u saaran yihiin caasimadda inuu mar walba dagaal uu ka qarxo wadamada waaweyn ee reer galbeedku waxay marka ay dadkooda ugu baaqeen inay iskaga baxaan dalka Itoobiya waxaan ognahay in dalka Itoobiya guud ahaan ay ka qabsoomeen maanta mudaharaadyo waaweyn oo laga soo horjeedo kooxda TPLF iyadoo ognahay in dagaal la socdaan oo dagaaladii waliba ay kulaaxayaan Addis Ababa korkeeda ma la isdhihi karaa dawladdu dan gees ayay ka leedahay in ay dood baxay abaabusho iyada oo ay dagaalo socdaan meel hoo u baahan hadal wax kama taro soo Soomaali mayn
een horta dibad baxyadu waxba kuma soo kordhinayaan dagaalka ka socda dalka Ethiopia een waxana kama dhimi karaan waxana kuma soo kordhin karaan een dabcan shacabka Ethiopiana een qaybna waxay taageersan tahay xooga TDF iyo hola qaybna waxay taageersan tahay dawladda intii dawladda taageersanayd umba un kulli isku soo baxday waxbana kama bedelayaan hadda dagaalada ka socda dalka Ethiopia waa un dad banaan intii la tuuray danahoodi laga mashquuliyay iyadoo waliba inta badan Ethiopia dhaqamadeeda lagu yaqaan hadii ay qabanayso mudaharaad ama ay qabanaysaba shirar ay qabanaysa dadka shacabka inta badan magaalada xoog looga soo saaro laki xoog lagu keeno garoomada marka een dadkani marka waa un dad masaakiina oo makasa oo la isku keenay een ama xoog ha loo adeegsado ama xeelad ha loo adeegsado ama taageeraba ha noqdaan waxba laakiin een ani ahaantayda fikirka aan qabo kuma soo kordhinayaan dagaalada ka socda dalka Ethiopia waxana kama dhimi karaan ee baaqi u jeediyay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ee uu ku sheegay in ay shacabkiisa ka qaataan dadka dagaalamaanta TPLF ee haggay ayuu ku dambeeyay maadaama aan wali ilaa hadda lahaynin shacab hub qaatay oo dagaal galay horta asbuucii la soo dhaafay ayuu ra'iisul wasaaruhu bartiisa Facebook ka soo dhigay in ay shacabka Ethiopia ay hub ka qaataan een hase yeeshee shirkadda Facebook oo arin ku tilmaantay in uu ra'iisul wasaaruhu uu jabiyay policy-ga uu yaalay shirkadda Facebook ayaa darteed horta looga saaray barta uu ku lahaa Facebook-ga shacabka Ethiopiana waxa way colaad way kasoo dhargeen wayna ogihiin xaaladda een dalka Ethiopia iyadoo mar walba dawladdu ay hadii xataa nabad la helo ay dawladdu inta badan shacabku ay ku cadaadinayso maaragtay aragti gaar ah qabtaa iyo wax walba waxa weeye hawl kalaad ku jirta iyo masaxnid inta badan marka saas darteed shacabku dantooda ayay horta raacdeen wax shacab ah weyn oo een dalka Ethiopia hub qaatay malaha hase yeeshee gobolka Axmarada ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaq shacab oo maaragtay xooga een la garab siinayo ciidamada een gobolka Axmarada iyo kuwa TDF kuwa dawladda federaalka ee ku sugan gobolka Axmarada iyagoo shacabku een ay sheegeen inaysan doonaynin in ay xogaga TDF ay qabsadaan dhulkooda waa shacabka gobolka Axmarada gobolada kale ee dalka Ethiopia wax shacab oo hub qaatay ama maaragtay sheegay in ay garab taagayeen xataa dawladda oo ay hub ka qaadan doonaan oo iska difaacayaan TDF maaragtay xogaga Tigreega iyo kuwa Oromada ma jiraan hadii aan dhanka iyo dawladdaanka madaxweynaha dawladdaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa wareysiisiiyey BBC-da waxa uu sheegay in dawladda Ethiopia ay ku khaldantay in maamul kasta oo dalka Ethiopia ka tirsan ciidamada loo sameeyo wuxuu sheegay arrintaasi waxay keentay buu dhahay horseeday dhibaatooyin amni darro oo dalka ka taagan marka sidii kara qaladkaasi waa qalad ka dhacay dawladda Ethiopia yaasa faa'iido ku qabo xilligan ciidamada loo sameeyey ismaamulada horta ciidamadan ujeedkii hore ee loo sameeyey ma ahayn ujeed ka hadda uu yahay sababtoo ah waaga hore waxa loo sameeyay state een military oo maaragtay ama state police inay ahaadaan oo rabshadaha iyo shacabka qabiilaadka isku dagaalahaya in ay kala bixiyaan ayaa ahayd hase yeeshee een deegaanka Soomaalida oo iyo kuwan Soomaalida way ka duwanaayeen kuwa kaleete ee isteediyada kaleete ee dalka Ethiopia kuwan Soomaalida iyo waxaa loo sameeyay ururkii xoogga badnaa ee jabiyay ciidamada militariga dalka Ethiopia oo muddo badan la dagaalamayay oo guulo ay ka keeni waayeen waa ururkii ON ALIF een darteed ayaa loo sameeyay een shaxdana waxaa iska lahaa markii een la anala maaragtay dadka analyst kareey siyaasadda iyo si dhaba oo la socda waxay ku saleeyeen inay ay lahayd shaxda ayada in la sameeyo ciidamada new booliska dawladda ingiriiska oo maaragtay si aad u taageeri jirtay dawladda een Ethiopia taageeri jirtay oo xiriir hoosana ay kala dhaxeeyeen een inta badan budgetka waxa bixin jirtay dawladda UK ayaa bixinaysa budgetkii ciidamada lagu bixinayay een isteediyada kale tan sidoo kale to iyagana een waa un boolis waxay ahaayeen maaragtay een loogu talagalay in ay ilaaliyaan rabshadaha deegaamadooda ka dhacaya hase yeeshee een kuwan la yiraahdo Tigreega ayaguna sidoo kale way ka duwanaayeen iyagoo inta badan hubkii dalka Ethiopia loogu talagalay in cadawga lagu taga lagu la dagaalamo gacanta loo geliyo iyagu way ka sii xad jiraanba kuwan kale ee isteediyada kale to een isku soo duuduub dawladda Ethiopia waa qoomiyado ayaa maaragtay een ayay ku dhisan tahay qoomiyad walbana iyada ayaa maaragtay een ismaamulaysa iyadoo xarigana uu haya dawladda federaalka ay xariga u hayso een waxaana maaragtay madaxweynaha dawlad deegaanka hadalkiisa ku soo beegay iyadoo uu arkay inay tala fara ka baxday oo xogagii TDF iyo kuwii Oromada aad moodid in ay awoodda dalka
أي كأن تود أسوق جلسة أدمودد سد هذا سانسانكا وتجعل كوكسو هذا دي أن لهلين وحكلته أو أما تاجر الدولة فدرال كام إسبدل كلا تأن لهلين طبعا مركو حالا دي كرا أما خلطها كوي مادان أما صحة كوي مادان هذا تجعل هذا مارتي كسو هذا تلك إيتوبيا واحد مدى إن ورغم هذا تجعل ما هي أي كأن سرينتا تجعل كأي وطن أدبنا مع سنتاج دولة الكاسن حوها وريج سنتاج وعرب الله صعد حالها هي دقدق غيرها هالكاس كدر يدل كيتوبيا تانية إنتن برنامج كان من لما دا أنكو كل مدونة واحد نكجت جينا سداسيو نبتقليه.